xisbiga ku aanbaxay horumarka iyo cadaaladda ee kulmiye ayaa maalintii afraad ololaha doorashooyinka si ballaaran u muujiyey cudis taageere oo guud ahaan ku leeyahay gobolka Togdheer. Kumanaan iyo kumanaan ka mid ah taageerayaasha xisbiga kulmiye ayaa isugu soo baxay fagaaraha xeeyada Burco iyagoo ku labisnaa calanka muqdisho xisbiga kulmiye, isla markaasina lulayay sawirka murashax Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, gudoomiye ku xigeenka koobaad ee xisbiga kulmiye, iyo masuuliyiinta xisbiga kulmiye heer qaran iyo heer gobol, wasiirro iyo taageerayaasha xisbiga kulmiye oo fagaaraha uga jeediyay hadallo u badnaa horumarka xisbiga muxaafidka ee kulmiye gaarsiiyay dalka. Waxaa hadalladoodii ka mid ahaa: shaqooyinkana khibrad baa ku xoran, shaqo qaran ma kaan yugalno, innaga oo shahaadadii iyo khibradiiba sidaana ayaynu shaqo tagaynaa. Shaqo qaran ha loo diyaar garoobo, ha lagu taageero gudoomiyaha ku doortay Muuse Biixi. Tiir xisbigii wadani wuxuu joojiyey kaambeynkiisii, wuxuu ku laba arrimood uu joojiyey. Waa midda hore inuu ku fashilmay harashadii shacabka, waa midda labaade inuu yidhi aynu dhalinyarada kaararka ka sasabanno. Walaalayaal, ragga aflagaatada meelahan ka sheegay, ragga xabaaraha soo qoday, war waxaa looma baahnay barnaamij siyaasadeed la kaalay. Wadani afartii cashe ee ololaha aynu kaga guulaysanay waxaa taa caddaynaysaa. Doraad xaggay joogeen, miyaa fagaarayaasha ku aragteen? Waxaa ku soo hadhay in gudoomiyahooda musharaxa daba guuraysa oo marba daba ama guuraysa marba meel daba socota, laakiin fagaarayaashii iyo golayaashii waynu kaga guulaysanay. Maanta aynu ku jirno maalintii afraad oo maalin walba maalinta ka dambaysa ay sii badanayaan taageerayaasha isu soo baxaya soo bannaanbaxaya ay ka sii badanayaan. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa taageerayaasha xisbiga kulmiye gobolka Togdheer. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa si kal iyo laaba dadweynaha sharafta leh ee reer Togdheer ee soo camiray golaha khayriyada maalintii afraad ee isu soo baxa xisbiga kulmiye. Waad ku muujinaysaan cududdiina iyo cududda xisbigeenna uu ku leeyahay gobolka Togdheer oo ah runtii cudud lagu faano. Xisbiga kulmiye wuxuu diyaar u yahay waxqabadkiisii inuu sii labalaabo. Kolley, in badan baa laydinkala hadlay, kama hadlayno. Waxaan rajaynaynaa guul iyo gobolnimo. Taageerayaasha xisbiga kulmiye ee halka ku sugan ee maalinta afraad soo baxay, waar idinka mahadnaqaya. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga kulmiye ee sida fiican ee salmigale maalinta afraad isu soo abuula uga soo qayb galay. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Sida fiican ay soo hawsheen, sida fiican ayaa xisbigiinnaaw aa heegalka ugu tihin. Dhalinyarada kuwii weligood guusha keeni jiray guusha ilaaliya caalankeenna geesta asfarka kirinku hadhayay bay guushu saarantee galbiya galbiya caalankeenna geesta asfarka arkay. Waxaynu ku dooranaynaa xisbiga kulmiye danaynta uu danaynayo dhallinyarada inuu wax u qabto, haweenka inuu wax u qabto, wadooyinka inuu wax ka qabto, inuu ictiraafka dadka raadiyo, inuu soo jiido, inuu international community-ga ama bulshada caalamka soo jiheeyo dalka. Waa inaynu nabadda ilaalinaa. Xisbiga kulmiye waa xisbigii nabadda, waa xisbigii horumarka, waa xisbigii cadaaladda. Rag iyo hablaba, dhallinyaradii, ururadii ka soo diga rogtay ururka Wadani, xisbiga kulmiye ku soo biiray, waxaynu ku soo dhaweynaynaa qalbi furan iyo niyad wanaagsan. Soomaa Axmed Siilaaya ma inta kulmiyu madax u noqonayay? Muuse Biixire berrinta inta kulmiye madax u noqon maayee? Dalka oo dhan buu madax u noqonaya. Ayagu mala hadday helaan waanayna mastaafurin karaynina waynu fara badan nahaye wayna mastaafurin lahaayeen. Yaasir Cabdullaahi, Kaan Telefishinka Caalamiga Star, magaalada Burco.